ولا عدان كوسماتيكس هيغا كريمادا دبيعيا آد باد مهدسان تهين ميل كستي واد كتشوكتان دافاها عالمكا ساد وفران تهين عدان كوسماتيكسنا واد كم مهدسان تهين وحان إذن لان هاي فلو إيو ولي با سبسكرايب نو سارا بيجكا إيو يوتيوبكا عدان كوسماتيكس واد مهدسان تهين محمل سودو واد مهدسان تهي مالين قروح بدن meel kasta joogtaba aday habeen ku tahay aday waqti kala ba ku tahay xiliga fudiyo ga suu soo gaaraba waxana wanaagsan laakiin anaga maalin bay noo tahay ee gacanteeda waxa ku jira labadan cream oo isku mid ah laakiin kala duwan waxna ee kala waxna ka sameysan ee laakiin waxa loogu tala galay meel khaas ah meesha khaaska ah lugaha iyo gamcaha waxay kaaga dhigayaan gamcahaaga iyo lugahaaga qaar softiya oo si fiican u mariso oo ku masaajisto oo aad maratay waliba kan lugaha coconut buu ka sameysan yahay coconut oil buu ka sameysan yahay oo aad ku xuqdid si ay u noqdaan cagahaaga iyo lugahaagu curbahaagu qaar nadiif ah oo maratay jilicsan oo aad iyo aad ku soo jiida kanina waa gamcaha asaguna wuxuu ka sameysan yahay biyaha ubaxa ama flower buu ka sameysan yahay gamcaha loogu talagalay si gamcaha kuyaguna noqdaan qaar soft iyo jilicsan ee quruxda ka shaqeeya cadaan cosmetic soo booqda aad badan mahadsantihiin.